محمد وعلى اله وصحبه وسلم وغني علي مروين ليس ان جنتلمان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام كدب وحما انت رنتي فرحد وين نوعه ان اينو صاحر اينو مشروع جي بي ال جي لبدي سي فيس تو فيس كي سي لبعض ومدري شنتي سنه ودبيسيد الكسعودي ما انت راينو داه فرينو أما إنه بلعب إنه أما إنه عصحين إنه شقدي لباس سنة ويرك بلاكي لباس سنة ضوض جي بي جي تري أرنتي مدو هول كستو عصب أولا بلعب أي أي وحي لده هاي مارثي أقاب دي هاي لده هاي رنتي آده وغوض الشقيني هاي ده يوين تا جي بي جي خمش قرصاني يو دورو دي سومالك سوى الشقيني رنتي رنتي محمد خورا آده آده ومهندقيا deeq bixiyasha hawsha muddo 10 sano hore soo dhamaatay ee soo daadiyay hawshaasi qarashka uu soo bixinayay iyo shan hay'adood ee UN ka ah ee ka wada shaqeynayay mashruuca runtii oo aad qiimo badan u lahaa Soomaaliland inkastoo degmooyinka uu gaaray saddex meelood meel ay tahay degmooyinka dalka saddex aad tagay degmo doorasho waxaan rajaynaynaa marka Facebook cusub inuu gaadho inuu gaarsiino shan taas sano insha Allah labadii Facebook labadii daloolay xadhay ama 15 ka degmay xadhay inaan sida u dhaq u dardar gelino anagoo iyadoo aad mooday inay hay'adaha UN ku dhuka qaarkii restrictions ka qabaan laysan waxaan tusaynaa ka dowlad ahaan in anagu aan fidinta sameyno iyo qulabaati dhaqaalaha iyo weeyaanno nagu taageeraan kolki halkaan hawsha dhaqaaqday waxaan rajayn doonaa insha Allah inay la tigi doonaan dhulka ay ka qabaan maartayaan restrictions ka qabaan runtii waxaan runtii ku horeysiin doonaa labada gobol ee waaweyn ee bariga sanadkan wax bilaabi doonaa laba degme ee A iyo degme B ayaa si degdeg ah looga bilaabi doonaa mashruucaasi si uu maartay dalku miisaankiisa ama maartay xagga quality-ga waxqabadka isku soo dhawaadaan sidaa wasiirku sheegay runtii way ka yar hawl badan doonaan sababtoo ah geographically dharka halkan resourcesku inta badan caasimadu u yaalaa degmooyinka horena waxa u badnaayeen degmooyinkii aan ku xeersanaa caasimada dhulka dhoobahayeen maadaama ay xagga dharka iyo si kastaba loo eego hawshu ka cuslaan doontaa insha Allah suuqa waxaan u diyaar garoobayna dhaqaal ahaan iyo maarta si kastaba waxaan u diyaar garoobayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii saaxiibada naga shaqeynaya martay hawshan baan gelinaya dhaqaal ahaan asa la sheegay anagu waxa diyaar u nahay in covid makeeyo inaan wixii dhaqaal nagu hagaagiyaan waan diyaarinay runtii haday tahay kordhinta ama fidinta maamulka la fidinayo degmooyinka lagu fidinayo iyo haday tahay maamulka dajiti socotay ee ka socotay saddex degmo tijaabo ah oo runtii guuleystay waxaan lahay waxa ku biiraya iyagana laba degmo oo mid degmada Hargeysa haydo qolka horeba kulli qaybo badan bixin jirtay laakiin saaran aan weeri sheegan inuu leeyahay laakiin soo kamid noqonaya saadid laga bilaabo sanakani iyo degmada Gabiley shanta degmo marka laba degmo lagu soo taray saddexdi hore shanta degmo insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda inay si fiican maamulka dejinta waxbarashada iyo caafimaadka ka dhaqaaqaan saddexda kale hadhina way ku xigi doonaan degmooyinka kale cusubna marka capacity building loo sameeyo aqoontooda iyo waxbarashada kor loo soo qaado iyagana wala gaarsiin doona maamulka dejinta sababtoo ah waa arrin dastuuri oo noo taala in adeega aasaasiga ah aynu hoosta dejinno u dhaweyno shacabigeena u dhaweyno waxaana inuu kuum inii muujinaysaa guulaha uu gaaray mashruucani sida uu soo diyaariyay dowladda hoose maanta awal shan sano ka hor ama intii ka horreysay aqoon uma lahayn sida uu diyaarin karayaan blankooda iyo qorshahooda sanadlayaasha ah waxay taasi maanta idin caddaynaysaa say shanta sane soo socoto soo diyaariyeen qorshihii degmada lagu horumarinayo ugu dambeyntii waxaan leenahay aad iyo aad iyo dad mar labaad iyo mar saddexaad u maasantiin waxaanan u diyaar garoobaynaa saddexdan qaybood isku yimida meesha xukuumadda deeq bixiyaasha iyo UNGBLG teamka inay saddexdeenuba aynu xarkaha xirxidhanno inaanu dhaqaajinno mashruuca cusub oo sidii hore iyadoo inoo waayarnay badan haysana
dad badan oo khubara oo martay maanta tababarmay iyo martay ay hay'adaha ka shaqeeyaan iyo xafiisyada aan martay ilaa kuwa dawladda hoose maanta ay inamada ay noqdeen dad wax badan fahmay khubara noqday aqoontoodana rabno sidii dad degmo dadkii iyo dhalinyartii wax ka baratay inay u gudbiyaan degmooyinka kale aynu gaari doono insha Allah aad iyo aad baan sidii dhamaantii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh